taliyaha guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sare ee Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ayaamahanba safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo gala bixiyay xariiqaha iyo fadhiisimada kala duwan ee ciidamada qaranka ku leeyihiin gobolka Sanaag isagoo taliyuhuna fadhiisin kasta oo uu tago uu ciidanka ku bogaadinayay xilka iyo waajibaadka ay qaranka waayaan afayeenka ciidanka qaranka Soomaaliland gaashaan la sare Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan ayaa faahfaahin ka bixinaya kormeerka taliyaha iyo waxyaabaha uu ciidanka kala hadlay maanta ay taariikhdu tahay todobaad labaatanka bisha todobaad labaatan koob iyo labaatan taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo kormeer ku maraayay maalmahanba fariisinada ciidamada ee gobolka Sanaag wuxuu kormeer ku soo maray fariisinada ciidamada ee gobolka Sanaag sida UB magaalada Ceergaabo gudaheeda fariisinada ciidanka ka samaysan taliyaha ciidanka qaranku fariisinada ciidanka uu maraayay waxa uu ku bogaadiyay shaqada adag ay u hayaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida howlkarnimada ay ugu gutaan xilkooda waxa kale oo taliyaha ciidanka qaranku ku aamanay ciidamada uu maraayay sida howlkarnimada lahayd iyo geesinimada lahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka waxaanu ku aamanay uu ku bogaadiyay sida xilkasnimada leh muwaadinimada leh ay har iyo habeen ugu taagan yihiin ilaalinta howlaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay u xil saaran yihiin ee u hayaan qaranka taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sii wadan doonaa kormeerkiisa maalmaha fowd ee nagu soo hayay haddii Allaah wada leeyo ogolaado oo uu mari doonaa dhammaan fariisinada ciidanka ee gobolka Sanaag gobolka Sool iyo gobollada kaleba haddii Allaah wada leeyo ogolaado maanta taliyaha ciidanka qaranku wuxuu soo gabagabeeyay kormeerkii uu ku maraayay gobolka Sanaag dhammaan fariisinada ciidanka ee gobolka Sanaag uu maray waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf warbaahinta qaranka Soomaaliland Ceergaabo